السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسود هذا قناة دهرانيتا أوفيشال. هذي كنت أمرك بقولي ساي ما أنت فضلاً سبسكرايب سار لايك شير أن كومنتي. ما أنت حوس عنا جامعة بنفنتين. إن شاء الله هستش عندنا وفلوجي جامعة محل هاي كالس كارج ميلها تجايد وأركسان. هو نصورة. وكوستين واتنا مشان سو عموين تايم فانتين وحايد اندهي أصحاب مرهور يقدم بيس مدبل آنان اس أركين دحان كفينا لك سمستر وان سيدو لوغ قلي لس ما أركين فانتين مركز آمان تلس أركي بس كيا صودا هادي أدو صودا هو اللي بمان تا كسا حاسمين انتا ميلي رو مقايد هالباب كي دفا صودي غن كراسير با شكل اسك عمر تم فانتين داد اسوي وحال لواي هكال وذي marka maanta maamay ay gaso buxus ah meesha aan is caajibina waa in ka dib walis fiirno walaal dahraane maxaa ku walay waa boorarte marka walaalyaal waa kana biski aad u soo daay maanta hal saac ilaa iyo hal saac ayaa fartan meeshaana jam ku jirnaan fanteen markii la wadiin wuxuu dhahay magaalada iska qasan maalmahan oo riyaalay qawaadin fanteen hadana saake madame tahay subaxdi ugu horeysay mr 2 jawiga lama qabsanin oo taagan yahay macallinka xala macallinka la iga dhahay dambeen sameeshi u fadhiin darawal ku soo waatay wuxuu dhahay magaalada jam waa soo socda camal fanteen lugta soo tuma waxaan anaga ma lugayn karnay bal waayay mootana oo qabta mootada yaa sidoo ku qabsanin fanteen dad waayay la managa taqaana socodka dhan wuu dhiwaa ku dhahay meel mootalo qaadan kara xataa ma u socono wala biladun kana adunka xalba la arkay ilaa mootabajaj qeyr xasiim faante ani saayida walibo socodir ma ogol yaa ku dhameel inta dii loo socdaxta waxa lay aa socon kari faanteen adwa kana meeshaana wil war lay labada bal maxaa la daldalaya uu di kaamiradan way taagan tahay gacanta faanteen magaaladan jaamkeedii waxaa iska badan maxaa lahaaye rabshadeed ma li jiray meeshaana wil dhow dhacdeen waa walaalyaalo baski aadan ku celin wuxuu taagan war wili soo socda ugu dambeeyeen waxaa ugu hortagi rabnaa maxaa la jid mareexaan cidii taqaana taqaana ma faanteen kumintii kasoo gala dadka meelaha agaaraha ka ag dhow waa ina kana soo dhaa ma faanteen marka meesha saa usii soconaa waxaa idin dhahay waxaanaan moota soo wadanaa walwaayihiin sug waa kaa daba imaanaynaa camal ma faanteen marka sidii mootadii oo kusoo raacnay weli mootada way socotaa balo kugu dhici wayday nageciyo dambeen ugu dambeen basku waa soo raacay cariiri ba iska ahaatee aa ku dhahe waa kasoo gaaro waxaa la yidhaha saaxiib adigaa soo daada ma faanta ala yidhah gadaal iska xaadiri saas miyaahaan ku dhahaa jikac iskama waal ma faanteen gadaala dig kusoo dhaha nin dan lama daal horaa loo yiri waa imaan haddana jaamacaddii maxaa lahaa fasalka dhan cidli cidlu ahaa keligees ameel u fadhiya hadda macalinkii imaaday ugu dambeen sharxaad dheer cashirkiyaa la bilaaway naagtii fartu xumeed waa kana jukuc jukuc tartiibkeeda waxaa iskaga gashay wax qoritaan iyo kaaliska arag lagama sheekeyn karo bal hal iyo labo farteed wax kasoo dhaha aanay gubadina ma faanteen caada tartiibii naxariista naagtii waatana meeshaane maxaa laaye waa isku babagoosaa ma faanteen daal dheer kadib waxaan dhahay maqaayadiga xaadiriya maqaayada geeciyo ah ka bixiwa ma faanteen maqaayada imaada laba xabo shawaarma dhac isku sii ma faanteen cabitaankeyga nakab halaana soo hartay waa leen la ahe alxamdulillah alxamdulillah inta haysana ilaah hasiiyo inta haysatana ilaah u siyaadiyo ma faanteen markaan markii la dhargay weeyaa ku dhahtayday day si isku fiiriyo bareege kasoo naqanay markaas waxaan dhahay hadda jaamacadda ka gaara hadda duwayaa ma faanteen sama fiil waatana cidi taqaan way taqaana cidi aqoonina barasho wanaagsan ma faanteen gabadhaan yarista idinkaga soo horeyso idinku soo dhaweyneyso ma faanteen marka waatana xanja afkal soo gashtay jibi degan alagu jiraabo naag caloosha soo buuxsatay umxumu ma faanteen naag meeshaana war dududududu hadaay anaa aamuslihi kar lahay marka tookadeed miyaaha leedaa kuri caloosha markay ii soo buuxsatay markaas war igu waash anina indhaha baa u fiirinayaa bis hadalka leh
أفكيك مكسوب بحينا أقص لموي حتى أنا ولا ليب إن رجيك أيقب بحين مفهنت حيثت كلا إيدي مني وقتنا ناكتب حتى أنا ما هذا شد بلوك ودعي ويسي هذا أنا حتى أنا يقدا ولا ليب مهل الكري يقدا والله بالله ماشانا وحالة ولف ليا درق دافت مفهنت الحمد لله حتى أنا كاميرا دمي أدمرت مع خلطان كاسا كاميرا جيك جيك سيناك ميشان غور لأيذ ما مسوسو إلهي قارك سي ولا لنا قام واتا أنا والله بلا وادي بلي مفهند كبدان ما عطنا فيرا يقبل هذا حدنا يقب سالي دو بسم الله وحاند ولا لأي ويجيك هاي أبيوسي مفهند أبيوس أم باهني ما بد جوجو سكرناك بحيث أجن أنت مركي واحد يجي علي لابسي جعل. تبين وريك دير كذب جامعة حسيت اللي هذا هدا كسوة بحني وحايد عندك ألف كارك جنر في الكلام ده تقول سبيا شير نور كوميتي وإنه مهم فلو جن تسون ويجي هاي نبادينه وإنه أكون في تبين بس أنا